bismillahir rahmanir rahim assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh kulanti wacno wanaagsan asxaabta qiimaha iyo qayaha leh meel walba oo adduunka joogtaan jimca wanaagsan waxaan si toos ah idinkala soo hadlayaa magaalada caasimada ganacsiga ee wadanka turkida magaalada istanbul oo ayamahan arimo shaqaano imid jimca wanaagsan mar kale wixii idin dhaafay waxaad mar walba ka daawan kartaan YouTube-ka SolaPortal iminkana Facebook Live dadka ku jira si warkaan fadlan waxaan idinka codsanayaa inaad sii qaybisaan ama aad share gareysaan waxaan idin hayaa insha Allah barnaamij aad u xiiso badan aad la bogan doontaan emailka mar walba solaportal@gmail.com istanbul aad ayay dhexan u tahay saa awgeeda markii ugu horreeyay waxaad ugu arkaysaan inaan koofiya soo xirtay maanta oo dhaxan yar baa jirta xataa qolka aan ku jiro marka barnaamij aad u xiiso badan ayaa ina hayaa maanta oo aad ka bogan doontaan fadlan mar walba idinka codsada inaad sii qaybisaan oo aad sii share gareysaan waxaan ku bilaabaynaa arrin ayaamahan qabsatay baraha social media ama arrimaha bulshada soomaalida guud ahaan iyo waddanka maraykanka arrintaas waxay quseysaa gabar soomaaliyeed oo runtii aan aad u taageerno isla markaana ku guulaysatay sala socotaan in ay ka mid noqoto dhanka iyo aqalka hoose ama House of Representatives waxa la yiraahdo ee waddanka Mareykanka Congresska Mareykanka oo labadii sanaba mar la soo doortay iyadoo kasoo gashay 5th district ama district shanaad ee magaalada Soomaalidu ay aad kugu badan yihiin ee Minnesota marka gobolka Minnesota Minneapolis marka tabcan Soomaali kaliya ma soo doorin dad badan oo kala duwan cadaan yahuud madow dad aad u fara badan oo kala duwan ayaa soo doortay marka Ilhan anigu hal mar ayaan la kulmay waxaan kula kulmay magaalada London bilowgii sanadkii hore ayaan la kulmay waxaan kula kulmay Bush House oo meesha BBC-da ah waa gabar aad macquul u ah wax baratay isla markaana ah qof maalintii aad isugu kalsoon mar kalena telefoon aan kula hadlay waa jirta sanada ka horreeyay marka Ilhan waxaa jirta in arrimo aad u fara badan oo dhanka iyo Twitter-ka aad loo hadalhayay isla markaana ay madaxa isla galeen dad sahyuuniyadda waxa la yiraahdo kuwa Zionist-ga ah ilaa ee yahuud ah ay madaxa isla galeen saa awgeed hadalladeeda meel badan ayaa lagu hayay ilaa ay gaartay markii dambe madaxweynaha Mareykanka inuu yiraahdo iska casir tabcan isagoo maka burin kara ama maka casili kara kongreska maya kongreska waxaa ka saari kaliya codkaasoo ka imaanaya dadkii doortay ama kongreska waxaa jira qaab qofka markuu yahay xildhibaan uu yahay looga saaro laakiin aad bay u adkaanaysaa in maaragtay gabadha qaabka looga saaro marka waxaa dhacday laba habeen ka hor anoo magaalada istanbul ku sugan waddanka turkida waxaa ila soo xiriiray email ii soo diray SolaPortal Drudge Report journalka caanka ah ee garabka midig la yiraahdo ayaa wuxuu ii soo diray email emailkaas runtii aad ayaan la yaabay Drudge Report waa journal aad u weyn ama website ama shabakad aad u weyn oo dhanka midig ah oo aad looga yaqaan waddanka Mareykanka waxay Google ka soo heleen qoraal saddex sano ka hor laba sano bar saddex sano ka hor aan ka diyaariyay Ilhan xilligaasoo la haystay runtii qoraalku ma ahayn qoraal iyada lagu durayo ama wax lagu dhibaataynayo laakiin report wuxuu ahaa SolaPortal ku diyaariyay marka waxay yiraahdeen waxaanu doonaynaa in akhbaaraad aan naga siisid marka waxaan idhi akhbaar aan ka hayo Ilhan haba yaraatee ma jirto marka dambe waxay isku dayeen inay yiraahdaan reward fiican baanu wadnaa oo maaragtay inaan abaalmarin aan kugu siino waxaan idhi it's not my business man shaqo kuma lehi baan idhi marka arrintaas yaab ayay noqotay journalka waa journal aad u weyn aad loo yaqaano marka Ilhan maxay kaga duwan tahay dadkii hore la doorin jiray waxyaalo aad u fara badan ugu horeyn waa muslim ugu horeyn waa qofkii ugu horreeyay taariikhda kongreska mareykanka aqalka hoose House of Representatives ee qaadata xijaabka oo dumarka muslimka ay xirtaan waa non-American born Ameriko ma dhalan haddii loo fiiriyo kuwa kale la soo galay waana freshman waxa la yiraahdaa qofka ugu soo horreeyay ee sanadka ugu horreeya soo gala kongreska mareykanka waxaa la doortaa labadii sano mar ayaa la doortaa electionka ama doorashada soo socota ee geli doonaan waxay dhacaysaa inta u dhaxaysa saddexda ama lixda bisha November ee sanadka soo socda waxaaba ka hara waqti aad u yar marka waxa lagu heyso waxay tahay waxa la yiri waxaa tahay antisemitic ayaa tahay anigu ma aaminsanahay in Ilhan ay tahay antisemitic ma aaminsani laakiin qaab siyaasadda waddanka Mareykanka u shaqeysa dadka yaqaana siyaasadaha ama wariyeyaasha ah ee baara ayaa garan kara marka antisemitic muxuu yahay ugu horeyn antisemitic-gu inta badan waxay kugu soo koobeen qofkii ka soo horjeeda yahuud ka soo horjeeda waa iyadoo la yiri anti-somali oo kale hadduu uu yahay ethnic laakiin semitic marka la fasiro
وحنا نقولنا عربتا يونقولنا يا مصاردا يونقولنا يا يمنتا يونقولنا يا وحنا نقولنا يا ده كان أنا هين سوريا لبنان أول كان مارت الشام كلي هذا أنا هين سيميتيك يالي هذا سيميتيك ترايب يالي هذا ما كلا كم حلقو سو كوبي هدي لقو يرهدو أنتي سيميتيك واحد كسور جدا يهود يد كسور جدا مركز تاسنا معان waxa kale oo lagu eedeeyaa yahuuda kuwa mareykanka ee awooda badan leh awood markaan leenahay lacag bay haystaan influence badan ay leeyeen waxa lagu eedeeyaa anti israel wixii ay tahay oo lagu sameeyay ilaahay israel waxay dhibaato geysay falastiinta waxay raadaan waa anti semitic ama kuwa leeyahay bds kale leeyahay bds kuwa investment ama maalgelinta dadka soo horjeedo kale marka la yiraahdo israel dhibaatadan ay ku haysa falastiinta waxay raadaan anti semitic ayaa tahay marka inta badan yahuuddu waxa lagu eedaa oo la yiraahdo oo antisemitikna ay tahay antisemitik wax fiican ma aha horta waxay la mid tahay qof adiga Soomaali oo jinsiyadeeda aan ahayd oo kale marka qof siyaasadiisa ku nac qaabka u shaqeeyo laakiin in midabkiisa adiga qof madow kugu nacay ama Soomaalima kugu nacay ma fiicna laakiin inta badan dadku antisemitika waxay yiraahdaan oo ay sameeyaan inay isticmaalaan yahuudda in adduunka ay xukunto ama ay sax xukumin waxay ahaataa qof walba uu og yahay qaabka ay wax socdaan marka waxa la isweydaarsaday oo la isdhaafsaday Twitter ayaa la isdhaafsaday. Qof ayaa hadlay markii dambani yahuud u dhashay oo Mareykan ah ayaa soo dhex galay oo rabay iyada iyo gabadhan kale ee Rashida Talib la yiraahdo ee kasoo gasha district ku yaala Michigan kasoo gasho oo Palestinian ah American ah ayaa wuxuu yiri waxaanu sameynaynaa sidaan kaga saari lahayn committee ay ku jiraan ama looga saari lahaa meesha ay joogaan. Marka qof ayaa ka hadlay kadibna jawaabteedii runtii jawaab waxay ahayd aad u adag hadii loo fiiriyo dadka u baaraandiga ama ayaga siyaasadda waddanka Mareykanka iyo qaabka ay u shaqeyso marka waxay ku jawaabtay oo ay tiri xilligaas waa maxay sababta aad u daba socotid baa la yiri ninka loo jawaabaya waxa la yiri sababta u daba socotid Ilhan iyo Rashida waa maxay markaas waxay tiri is about Benjamin ayay tiri ereygaasna dadka Mareykanka ku nool ayaa aad u yaqaan Benjamin Franklin waa founding fathers waa dadkii dhisay Mareykanka ugu horeeyay lacagta $100 ayaa wajigiisa ku yaala marka Benjamin marka la dhaho waa lacag marka $100 marka sababta waxay tahay ninka yahuudiga oo loo jawaabayay ayaa la yiri isabaada Benjamins Benjaminiska ayaa bixiya markaasay tiri AIPAC ayay tiri marka AIPAC gan ayaa dhibka ka yimid AIPAC waa American Israel Public Affairs Committee yali raada waa lobby ama dadka ololeeya mar walbana ka shaqeeya danaha gaarka ah ee Israel magacaabo wuxuu yahay American Israel Public Affairs Committee dad loo gala mahan iyaga iyo kuwan la yiraahdo NRI la yiraahdo National Rivals Association la yiraahdo siyaasi ku dhiran kara ma jiro waxaan ku hadlaynaa ilaa madaxweyne aan ka hadlaynaa ka hadlimeyno gabar freshman oo hadda soo gashay ka hadlimeyno ilaa madaxweyne hadii la gaaro aan ka hadli doonaa cid ku shaqa jaanta ma jirta ba yaraatee lacag ma bixiyaan marka la yiri lacagta ayaa bixiya waxay tiri AIPAC bay tiri runtiina haddii la fiiriyo taariikhda AIPAC lacag ma bixiyaan lacag iyaga intay siyaasi siiyaan sharciga waddanka Mareykanka ayaan ogolaanin article badan ayaa laga qoray oo jira oo aan la qaybsan doono marka lacag ma bixiyaan laakiin influence ama waxay leeyihiin awood siyaasadeed oo qofkii ka soo horjeesta siyaasadda Israel hawada laga saarayo marka qaabka hawada ugu saarayaan waxay sameynayaan in ay ka daba keenaan marka hadii loo eego dhankas Ilhan waxay noqotay gabar simbol u ah Soomaali iska dhaafay muslim koran u ah laakiin arabta arimaha falastiin oo arab oo dhan oo awooda iyo lacagta ilaahay si wax ka qaban weysay mareykankii dadkii u yimaaday oo Jesse Jackson ugu yahay soo sharxi madaxweyne dad kongreska ku jira senator ah waxba ka tari waayeen qof walba Mareykan soo sharxana wuxuu ku dhaartaa u yiraahdaa waa inaan difaacaa Israa'iil inuu difaaco yiraahdo marka iyada oo wili hadda dadka cunsuriyiinta ah stamp u saarna ama target u ahaa oo muslim ah markii ugu horeysay sharciga waddanka Mareykanka loo bedelay kongreska inay maaragtay xijaab ay xirato isla markaana ku cusub oo ahayd sida ay sheegtay gabar qaxootinimo kaga soo degtay Washington Airport maantana in loo dhaari kongreska xogaha aniga shakhsiyan anoo siyaasadda Mareykanka aad u aqaan aadna u aqriyo aadna u darsay aad ay ugu fududaatay sababtoo ah anagu ma doonayno marnaba in ay dhibaato soo gaarto dhibaato ka hadlimayno in qofka lagu soo boodo la jirdilo ama xabad lagu dhuftamaan dhibaato siyaasadeed sababtoo ah AIPAC hadday ku daba dhigato way ku dhamaatay
إذا هالجنية كبحسك لكن هير وحلا قارين إنك وعن سري سنة التاريخ ذا مريكان كصومر وحنا نقال يعني دول ترامب أيام ما أنت وحوي يري هالجنية تي ذا مدة عضو قلبي كصوب حذين ما أهان مركز ساويد وإن أيش كعزيشة كوميتيجا يكون جرت مهم كا فورن ريليشن كا وما أعرف تعرف ما هدي بدأ أما كوميتيجا مركز يكون جرت إن أيش كعزيشة تا طبعا يسوي حبكم صمين كرو كو مركز فريشمان إريجان ولا سويدي AIPAC influence aad weyn ay ku leeyihiin marka freshman ka ugu muhiimsan oo hadda inta badan la hadalhayo laga hadlo iyada ayaa ugu horeeyso oo kasoo gashay 5th district oo kasoo gashay Minneapolis kasoo gashay waana meel Soomaali aad u degan Soomaali tabaan cod weysiyeen xaqiin u leeyeen siyaan laakiin Soomaali kaliya ma soo dooran waxa soo doortay yahuud waxa soo doortay cadaan waxa soo doortay madow Mexican ayaa soo doortay waxa kale oo iyadana meesha ku jirta gabadhan aan ka noqotay ee kasoo gashay iyadana waxay kasoo gashaa 14th district of New York ay kasoo gashaa Alexandra waxa la yiraahdaa Ocasio Cortez ayaa la yiraahdaa isku qaab waana saaxiib isku qaab u shaqeynaya iyo waxa soo raacda gabadhan kasoo gashay Rashida Tlaine la yiraahdo oo Michigan kasoo gashay iyaga freshman marka waa markii ugu horeysay aqalka isoo galaan waana laba sano sano uu sheegay marka 3 November 2020 ayaa wuxuu dhacay election marka qaabkay u shaqeeyaan intaanan gelin AIPAC qaabka u shaqeeyaan intaan ogaan bal aan ogaano taariikhda aan dib u milicsano aan ogaano gabar caan ah oo Mareykanka madawga ah oo ka soo jeeda magaalada Atlanta gobolka Georgia ayaa taariikh ku leh waxa la yiraahdaa Cynthia makina yali dadka gabadhaas 1988 taariikhda markii uu reesay gabar madaw ay kasoo gashay federaalka Georgia ay kasoo gashay sida Ilhan ay uga soo gashay dhanka iyo Minnesota Ilhan intay soo galin Congresska Washington ee guud ee wadanka oo dhan waxay ku jirtay kan Minnesota ay ku jirtay waa gobolado kale dowlad goboleedku waa Galmudug Puntland Jubaland oo kale ay ku jirtay markaa hadda waxay u soo gudubtay dhankan marka gabadhaas Cynthia la yiraahdo ay diyeeyay ay soo gashay iyadii aabaheeda taariikh ay samay markay soo galeen 1992 waxa loo soo doortay oo markii ugu horeysay gabar madaw ah ay ka soo gasho gobolka Georgia oo lagu yaqaan cunsuriyadda adduunka ugu weyn ay Congresska ay ka soo gasho gabadhaas 1992 way soo laabatay 4-6 labada kun markii la gaaray 1988 xilliga ay soo bilowday 1992 markii ay soo bilowday markii la soo gaaray 2002 ayaa ay bagayaa u tagtay markaa waxay yiraahdeen waxaanu ku tala jirnaa in caasimadda Israa'il ee Tel Aviv laga dhigo magaalada barakeysan ee Qudus ama Jerusalem laga dhigo qof walba soo sharxaya waa in uu bleach uu saxiixa bleach waxa ay noqonaysaa marka waa inuu saxiixa u yiraahdaa waan ogolahay sidan marka kongressaas ayaa lagu sameeyaa gabadhi way diiday madawgahay markay diiday waxay sameeyeen gabar kale oo isla gobol ka soo jirtay madawga qof kale ma aha la yiraahdo Denise Majete ayaa loo keenay taariikh aad weyn ayaa ka dhacday marka Cynthia McKinney ku qora waxaad qortay Google adkaysa marka waxay sameeyeen AIPAC wax kale ma sameeyaan anigu ma doonayo inay aan dhacdo laakiin hadalkan aan leeyahay meel ku qora waxay sameeyaan kaliya qof isla Soomaali ah oo ka soo jeeda Minneapolis Minnesota gobol ka soo jeeda ayay u tagayaan lacag aad u fara badan oo indirect iyaga lacag ma siin karaan laakiin political influence ayay siinayaan oo aad u weyn ayay siinayaan qof Soomaali waa taqaana qaarkood qabiil bay isugu codayaan qaarkoodna balaaya ka daba socoto oo marba dhibaateynaysa marka halkaas ay u soo marayaan waxay soo qabanayaan qof Soomaali oo meesha waxay leeyihiin adigu is soo sharax intaana waa lagu siinaya wali ma aadayaan Republican aadi maayaan waxay aadayaan isla Democratic ayay aadeen gabadhan la yiraahdo Cynthia McKinney Democrat ayay ahayd gabadha looga daba tagay oo la doortay oo laga soo doortay Georgia 2002 waxay ahayd Denise Majete isla waxay ahayd xisbigan waxay ahayd la yiraahdo Democratic ayay ahayd marka maxaa looga baahnaa Falastiin arrimaheeda ma ka hadli kartaa tabcan xaq bay u leedahay laakiin Falastiin xaqeeda ma soo celin kartaa may uma soo celin karto Falastiin xaqeedii qof kasta isku dayo soo celin kari waayay Mareykan qof joogana ila ma aha kuwa hadda dhashay kuwa London ma soo celin karo Ilaahay unbaa soo celin kara xaqa Falastiinta marka focuskeeda iyadoo hadda ka horna lagu haysto oo arrimo ka hadashay waxay tahay wixii adiga aaminsan tahay adiga la haysta markaad ku jirtay siyaasadda waddanka Mareykanka dadka advisors ee gabadhan Ilhan la yiraahdo ag jooga ee la hadlana waxa la rabay inay yiraahdaan waxyaalaha qaarkood waxa laga doonayaa sababtoo ah diirad ayaa ku saaran Ilhan waxaan toosulaha la Ilhan diirada ayaa ku saaran diiradaas oo ah maanta shalay ilaa iyo 4 maalmood ee ugu dambeysay dhammaan garabka brigadkii ah waxay soo qodayaan wax walba oo maanta waxaan soo galay tusaale ahaan arin ay soo galiyeen jornaal caan ah oo ka soo baxa magaalada Minneapolis ka soo baxa ayaan soo galiyay dad badan ayaa maxaad soo galisay maxaad soo shirgalisay yiraahdeen dadkaas waxaan filayaa inaysan fahmin qaabka warbaahinta ay u shaqeyso ma ahan inaanay aan qoray ma ahan
وحن صور دقي إن للثاقي وحول بيضة أي تهي أو أي رهدين هاد الكور حتى وحلو وحري يدو حسن شيخ كبنان بحيس وي كبنان بحيك كرت حسن شيخ مركو يمادي ماش وحبر بمالي لكن وحي سوف فاقين ويرهدين قبردان ولال كيداي سين نموكو قوسيتكو كنتي قبردان سيدان بيسا ميسي مركا اللوما بحنين سبب توقع وحل لو بحنيه يدو كل إصابة أولادي وقبر قيس يدا وانا قبر ويادمايره قبر ما عرفتي ان جعلنا هاي او ان دوني ميل كسي لاني قارتو لكن يدو فريشمان وحا لدوني زيونيست اما سهيونيه قردان اي باك ليره ذا الله مقالو ما حاكو بدعي تصال هان كون سقال بقول يساقاشن اللي بادي جورج دبليو هيش بوش ما حاكو بدعي نينكي جورج بوش كي كدن بي كي سو مالي تيجي جرمالكو مدحوينا ها سقاشن اللي بادي بيل كلنتن ايكا قادي صابتا او كنتي ان لو قادو وحي هيد door bilood ka hor intaan election ka ama doorashooyinka la soo gaarin ayaa yitsak shamir ninkii la oran jiray ee uu ahaa prime minister ka ama ra'iisul wasaaraha waddanka Israa'il ayaa waxay isku dhaafeen guriyo aad u fara badan oo hal bilyan dollar lagu dhisi lahaa dhulkan la yiraahdo West Bank ama daanta galbeed ee wabiga Urdun guriyo laga dhisi lahaa ayuu wuxuu ka celiyay 3 bilyan maxaa ku dhacay ay baaq ayaa ku kacay madaxtinimadii waa lumi waa madaxweyne Mareykan ayaan ku hadlayna kaali man congressman marka markaad u fiirisin siyaasiyiinta waddanka Mareykanka marka ay hadlayaan dadka Mareykanka jooga ama siyaasadda bartay waxay ku dhawaajiyaan oo yiraahdaan I support Israel Israel ayaan taageera Israel wa inay jirtaa bilay maxay u leeyihiin ma ahan jacaylka Israel dantooda eegayaan marka Ilhan aniga kulli ka filmay inay gacanta taagto tirada Israel baan jacaylahay inay tirado laakiin waxa la rabay waa freshman haddii cusub tahay in danaha tusalahan ay ka hadasho sababta Soomaalida ilaa Soomaali baad dadku u badan soo doortay meesha ku ah Soomaalida arimaha laga joojiyay dad badan xataa hadda waxaan rarnay ku dhashay waddanka Ingiriiska ku dhashay waddamada Europe oo loo diiday inay Mareykanka tagaan in ay Congresska meesha ay waddu ku leedahay awoodeed ay sii korodho laakiin maanta arin Falastiin wax laga qaban waayay Carab wax ka qaban waayay dad wax ka qaban waayay oo xataa Carabti Imaaraadka iyo Sacuudiga ayaa ugu horeeyay dadku u badan oo lahaa gabadhan waxay ka tirsan aqoon muslimiin way ay lahaayeen waxay wadaa siyaasad aqoon muslimiinka marka hadda iyagii yaab hadda ku faraxsan in gabadhii lagu kaco sababtoo ah gabadhan dadka advisors ku ah waxa la rabay inay ka ilaalaan waxyaala qaar kood iyada aysan expose ka dhigin ma xamili karto AIPAC dad bay yiraahdaan oo waa geesiga waxa ma geesiga haa hadda lagu ma hayo laakiin geesiga hooyadii ma gablanto fuliga hooyadii ma gablanto waxa la doonayaa marka siyaasadda Mareykanka aad fahantid ilaa inay way taqaana waba Congresska intaas ay ku nool waddanka Mareykanka markay fahanto in danta goonida uu hayada ka hadlimaay danteeda guriga ka hadlimaay waxaan ka hadlayaa arrimaha Soomaalida sidee guriyo heli lahaayeen meeshay ka soo jeedo ah Minnesota Minneapolis caafimaad u heli lahaayeen ay u heli lahaayeen daycare u heli lahaayeen dadka qaxootiga ah loo ogolaan lahaa waddanka inay degaan oo cadaadis meeshay ka saarto laakiin maalinta AIPAC iyo yahuud iyo maaragtay aad la gashid oo lagu yiraahdo antisemitic hadii lagu dhajiyo maanta waxay noqonaysaa barito iyadoo lahayd mustaqbal siyaasadeed oo aad weyn iyadoo lahayd waxaan arkaynaa iyadoo mid Soomaaliya laga daba keenay iyadoo arkaynaa marka taasna qof doonaya haba yaraatay ma jirto marka aniga shakhsiyan waxaan aaminsanahay gabadhan waa gabar Soomaaliyeed meel weyn ka gaartay London markay timid Bush House kuna ugu timid aad baan u taageernay waxaan ku faraxsanahay wili Al Franken oo ka soo jeeda gobolka Minnesota meeshu ka tagay oo sanadka ahaa oo ka sii weyn inay sii gaarto markaas ay sanadka bay gasho oo meesha boqolka senator ay galaan oo aqalka sare ay gasho laakiin halkan xataa awood bay leeyihiin awooddeeda waxa la doonayaa inay isticmaasho marka hadda maxaa looga baahan yahay anigu haddaan u ahaan lahaa advisor ama la taliyo u ahaan lahaa waxaan dhihi lahaa Twitter-ka break ka qaado AIPAC haddii aad waji ku wajahad ugu dhacdid hal qof uma guuleysanay taasna shaki kuma jiro waxaanu ka hadlaynaa siyaasadda jirta waxyaalaha macquulka ah dadka wax bartay ayaan la hadlayna la hadlimeen dadka caadifada iyo hadalka iyo waxaan loo joogin wato adiga iyo AIPAC hadda madax isku dhufataan adiga ayaa laga guuleysanaya Ilhan marka waxaa fiican in intaadan wax qorin xanaaq aadan wax ku qorin ruushku wuxuu kuma maaha markaad qaldan tahay markaad xanaaqsan tahay waad qaldan tahay xitaa haddii adigu sax ah tahay marka calm down isdeji twitter maalma carab ay ka sheekeyaan ama soomaali ay like u saaro waxba ku tarin mayso sababtoo ah waxaan rabnaa mustaqbalkaaga siyaasadeed inuu noqdo mid kan ka sii weyn tabcan madaxweynaha mareykan noqon mayso waayo mareykan kumaadan dalan laakiin waxaan doonaa committee uu waaweyn awood leh soomaali kale gabdho badan oo kale wiilal badan oo soomaali inay kugu daydaan farxad ka weyn ma jirin anaga markaan aragnay inaad ka qayb aad ka mid tahay Congresska Mareykanka
annaga oo key federaalka oo ku jira oo Minnesota ka soo galay haddana kan markaa arnaba ka sii weyntay taariikh waxa jabisay record nooc walba ayaa jabisay laakiin maanta ma doonayna in Soomaalika lagu soo isticmaalo ilaahay ka haye lagu soo isticmaalo sanadada soo socda sanad soo socda bisha November saddexdeeda ayaa election uu ka dhacaya Congress laba sano hal mar ayaa la qabtaa marka ma doonayna Soomaaliduna koran maayaan Allahay ka Allah gabar Soomaaliya ka hor iman maayo maya ma yaqaan Soomaali Soomaalida haday rabaan xataa qabiil ahaan ayay vote aad kaga dhigayaan ama qof adiga ku nacba kaas horjeedo inta ku jecel baa ka badan marka marka hadda maxaa loo baahan yahay sheekadan antisemitic ah lagu dhaji antisemitic wax fiican maaha fahmiisa antisemitic waa wax aad u fool xun istaamka hadii lagu dhajiyo waxaad noqonaysaa tuka cambar lagaad noqonaysaa marka hadda waxay tahay arimahan arimaha kale ka hadal waxyaala kale laakiin ha gelin arimahan hoose arimahan hoose dad gashid maahan inaad fulay tahay maahan arimahan hadaad gashid hawada ay ka saarayaan waxay kaaga saarayaan qof Soomaali lagu soo isticmaalaya qof Soomaali ayaa sabab soo gelaya qof Soomaali ayaa Democratic Socialist Party ee ka soo gala Minnesota ama Democratic Party caadiga ah ee Congresska ayaa la soo diraya Soomaalida waa taqaana inteena badan damir ma lihin principle ma lihin ku taageeri maayaan waxay leeyihiin allay lehe waxay ku taageereen meesha ka soo jeedid iyo reerad ka dalatay waxa soo kale waxay kaaga soo horjeedaan inay ku naxab yihiin laakiin inta ku jecel ayaa ka badan laakiin hadda tan anigu runtii kuma taageeri lahayn dadan u hadl ma han dhibka inaan jeclahay laakiin aniga shakhsiyan gabar aan jeclahay ayaa tahay marnaba kugu taageeri mayno in AIPAC ibilaadan George W. H. Bush ninkii markii dhaweyd geeriyooday dhowr bilood ka hor ayay hawada ka saareen marka adigoo muslimada gabar ah Soomaali ah qaxootinimo ku yimaada waddanka ku daaimayaan sababta waxay isticmaalayaan awood walba hadda maanta ilaa iyo shalay iyo darad waxaan daawanayay inta garabka bidig marka waxaan nahay growth report markuu ila soo xiriiray ayaan aad u nahay isla markii waxaan isku dayay in gabi ahaan wixii reference ah oo SolaPortal aan soo galay aan ka saar si aan loo isticmaalin ka sababtoo ah wax walba ayay faagayaan wax walba ayay soo dhigayaan marka dambe waxa lagu leeyahay waxay ku adeegsanayaan awood ayaa jirta marka dadka inta badan ma oga codka kaliya ma ahan oo lagaaga saaro ma ahan awood ayaa jirta oo hadda nin Congresska Mareykanka ku jira oo ka soo jeeda goboladan waqooyi maxaas gobolku yahay ka soo jeeda oo Steve la yiraahdo magaciisa ka bilaad oo cunsuriga ayaa la rabay in looga saaro waayo codad badan oo majority ay ku helaan waa laga saari karaa waa laga ruxsan karaa Congresska sida xilibaan looga saaray oo kale ayaa lagaaga saari karaa marka ani waxaan dhihi lahaa Ilhan hal gaarsiiyey farriintayda hadii ay maqleyso kulli ani waan isnaqaana waan isaragna waan isla hadalnay gabar macquul ah wax baratay degan ee sobta isku filan su'aalihii ay weydiisay Elliot arinta Venezuela yarimi ka dhacay Nicaragua iyo Latin America wax sax ah oo jira facta laakiin AIPAC yarimahooda ay hadii yahuud aad wax ka sheegtid waddanka Mareykanka ma badbaadis that's a fact of life ma hanin yahuud laga baqay ama yahuud ay dadka fahmaya fahmaya u malayn ma yaqof hawd ka jago geel raaci inuu fahmay waxan ka hadlay waxaan arkay dad qaar kooda comment ka bixinaya arag xaq ay u leeyeen comment in ka bixiyeen wallkay laakiin you don't understand ma fahmiis wax laga hadlayo marka laga hadlayo Zionist ee Union ya marka laga hadlayo AIPAC marka laga hadlayo AIPAC wax kale iska daaya George ninkan la yiraahdo Donald Trump iyo dadka kan ku xiga Mike Pence iyo kuwa Congress ku jira oo markay maqlaan way gariireen isaga baqayaan ma aha inay naf hayaan ama ay qaadayaan sida Soomaalidu u fikiraan laakiin adigu haddii aad qof ambitious ah oo lahaa ma aragtay inuu heer ka gaaro siyaasadda waddanka Mareykanka waxa laga rabaa afka walgaadkaanaya hataageen cid ku qabanaysa male kalarka koranaysa yahuuda taageer ama Israa'il taageer laakiin maalinta tiraahdid iyadoo la og yahay Hollywoodka iyadoo la og yahay TV-yada adduunka iyadoo la og yahay Congresska sida uu yahay iyadoo la og yahay majority-ga dadka yahuuda ah ee ku nool Mareykanka iyo inta Congresska ka jirta inta awooda inta la og yahay haddana waxyaalaha aan laga hadlin ayay ka mid tahay waddanka Mareykanka hadii aad ka hadashid arin qusaysa taas TV ka shaqeyn maysid Congress ka shaqeyn maysid xafiis ka shaqeyn maysid meel aad ka shaqeynayso waxa kugu dhigaysa istaam ah in la yiro waa cunsuri hadda Mareykanka qof ka dilay Mareykanka kale dilay raadu waa racist ama cunsuri hawada uu ka baxayo marka taas ila mid tahay marka intaan ku dheer waxaan dhihi lahaa ilhaanay walaalo waxaan rabnaa adiga iyo kuwa farabadan oo gabdhaha Soomaaliyeed inay Congresska galaan gabadha kaliya ee muslim ay xijaab wadato markii uu raysay soo gashay ilaa gabar baa ka horeysay gabadhan la yiraahdo Rashida
وحي نقدين آدي أنحين وحن أقرير ريبورت آد أفر بضن ومعركتي عربتو أي دياريين اللوبيغا استعمالين سببتو مريكن كددك مشقي اللوبيغا AIPAC يو National Rival Association يو أود دو وحي قارتي بليون سي استعمالين سي أي او إيبسدان سياسة دا ددك كونغرس كجرة That's why واحد أركيسا غزة iyo daanta galbeed oo habeen iyo maalin diyaarad lagu rusheeynaayo cid ka hadasho ma jirto waxay leeyihiin Israel have a right to defend ay ku hayaan maalin walba sababtoo ah ninki hatta yiraahda dadba kongreska looga saaray oo yiraahday Yasser Arafat iyadoo sawir laga arkay kongreska looga saaray sababtoo ma rabaan dadkan dadkan waa dad very clever ah oo maaragtay aqli ilaahay u dhaliyay lacag siiyay ma rabaan arimahood in la soo galo marka adiga hadii xamaasad ilaahay aad ku soo gashid adiga kaliya ku dhibmayso anoo kale dhibaysa Soomaalida dibaysa sababtoo ah maanta anagu waxaan rabnaa inaan u doodid maxaa Soomaalida inay soo galaan Mareykanka lagu diiday maxaa qaxootiga lagu diiday in meeshaas aad abaarsid oo pressure aad saartid laakiin anaga ku dhihimay Falastiin waa walaalaheena arimood in laga hadlo laakiin priority-ga wuxuu yeelaa Falastiin Carab ayaa wax ka qaban weysay Saudiga Imaaraadka kulli wax ka qaban waayeen Kuwait wax ka qaban weysay kuwa Congress ku jira Canada oo wadan weyn wax ka qaban waayeen Europe wax ka qaban waayeen marka adiga kaliya wax ma ka qaban kartaa wax ka qaban kartid marka tan anaga noo muhiimka waxay tahay in dadkeena qaxootiga ee loo diiday Mareykanka inay soo galaan dadka Soomaalida aan gali karin oo xataa baasaboorada Yurub haystaan oo mar walba laga celiyo oo holiday dalxiis wax walba looga celiyo taa in aad awooda saartid laakiin maanta waxaan arkaa Ilhan Omar marka lagu qoro awal waxay ahayd in la yiraahdo Ilhan gabadhii ugu horeysay san laakiin maanta waxaan arkaa Ilhan antisemitic in Google uu ku galay haduu ku galayna dadkana ma iloobaan raali galin iska daaya waxa doontid samee afkiisa waad ka maqlaysaa George Bush ninka la yiraahdo Donald Trump muxuu yiri wuxuu yiri sincere ma ahayn daacad ma ahayn buu yiri siday raaligelinta u bixisay waa adduunka yaabkii ninka ugu cunsurisan madowga nacab yahuudda nacab qof walba ka duwan dadka indigenouska asliga ahay u dhashay indian american ka nacab mexican ka nacab wax walba oo weligii raaligelin ka bixin ayaa maanta wuxuu ku soo biyeeshatay isagoo fadhiya oval office ka soo fadhiya inuu yiraahdo congresswoman omar waa in ay iscasishaa congresska ka baxdaa ama hadaysan ka bixin committee-ga awoodda leh xubinta ka tahay waa inay ka tagtay kii ay ninkan elid la yiraahdo ee Venezuela hadda loo magacaabay safiirka uu ka mid yahay marka intaan ka bixin qaybtan waxaan leeyahay congresswoman dadka soomaalida ay ku jecel yihiin qabiilka kuma jecla waxay ku jecel yihiin soomaalnimada geesinimada ay ku jecel yihiin laakiin waxa fiican inaad xasuusatid mar walba waxaadan allaqi karin ha goosan hilibkan weyn ha goosan hadda AIPAC maalinta tiraahdid food the legal There's only one winner. Waana iyaga. Waan la yaqaanaa taa hadalku ma jiro. Qofkii xamaasada haysa waa gooni. Kan ay hayn waa gooni. Kii fahmi karo fahmi kara. Laakiin Ilhan inta taqaan waxaan ku buurin lahaa in arrimaha Soomaali hadda kadib ay gasho. Arrimaha kale ay ka hadasho Minnesota dadka Soomaalida ku nool. Ay ka hadasho arrimaha dibadda ay ka hadasho. Laakiin maalintii Twitter-keeda ay u isticmaasho in ay Israel iska dhaaf waa gooni. Yahuudi wax ka hadlayna. Yahuudi ayaan ka hadlayna. Israel ka hadlimayn. Israel waxa ka sheegi karta xaq bay u leedahay waddan. Inkastoo wixii Israel laga sheego automatically u beddelaan inaa antisemitic aad tahay laakiin maalinta shaabada antisemitic u dhufto mustaqbalkaaga siyaasadeed magacaagii way burburinayaan waxayna kaa dhigayaan qof noloshiisa lagu xasuusto taana marnaba ku doonimayno